محمد اندح لغا قرسان كرو وموتا ايقو صافتا ايفالا دا الوضحو وانا قال اكي محمد سعيد محمد استعمالك بعض فضوض الو استعماله ويلهان او انت بدن لغو قاتو اديقيادة ايه كاميسيو waxay soo ifbaxday sanadihii 70-aadkii waxaana la sheegaa in sanadkii 1960-kii injineer u dhashay dalka Sweden oo ikhtiraacay in la soo saaro baco balaastiga oo khafiif ah oo loogu talagalay adeegyada fudud bacahaasi waxay markii ugu horeysay isticmaalkooda suuqyada soo galeen sanadkii 1997-kii waxaana lagu arkay laba meheradood oo ku yaala dalka Mareykanka waxaanay ugu tala galeen inay macaamiishooda ku raali geliyaan oo ay kaga maarmaan weelkii ay soo qaadan jireen si ay alaabta ugu ritaan wixii intaas ka dambeeyey waxay bacdu noqotay mid si xawli ah caalamka ugu fidaysa waxaanay keentay saameyn taban oo ay ku hayso deegaanka waxaanay qabsatay dhammaan adduunka oo dhan waxyeelada bacda oo la dareemay dabayaaqadii sanadkii 1990-kii oo la ogaaday inay halka baco keliya ay ku burburi karto waxaan ka yareyn ku sannadood waxaana la dareemay in waxtarkeedu uu ka badan yahay waxyeeladeedu waxaa kaloo ay khubaradu ogaatay in kaalin weyn ay ka qaadato nabaadguurka dhulka iyadoo hawada oksijiinta ka xidha dhirta iyo ciiddaba waxaa taas ka sii khatar badan marka ay bacdu raacdo dooxyada isla markaana ay gasho badaha iyo webiyada xukuumadda uu madaxweyne muuse biixa cabdigalowdeenka ka yahay waxay sanadkan mamnuucday isticmaalka bacda waxaanay soo saartay wareegto dalka lagaga mamnuucayo hase ahaatee waxaa weli si kootarabaara loo soo geliyaa dalka waxaa loo baahan yahay in hay-adaha dowladda ee ay khusaysaa ay dhaqan geliyaan wareegtada xukuumadda oo ay dabar gooyaan isticmaalka bacda oo waxyeelo joogto ah ku haysa xoolaha nool iyo deegaanka dabiiciga ahba waxaa kale oo muwaadiniinta saaran inay xukuumadda kala shaqeeyaan sidii dalka looga suulin lahaa isticmaalka bacda oo khatarteeda laga wada dheregsan yahay waana in sharciga la hor keena ciddii dalka u soo gelisa ganacsi ahaan ee dibadda ka soo waarida inta waxaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka oo halku dhigeed ahaa dhibaatada bacdu ku hayso deegaanka ma aha mid indhaha laga qarsan karo faallada waxaa qoray maxamed siciid maxamed waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah suhayb cabdigoole